أرجوك عبد المدوبي أو كدا وعمي دقال كي قولي لغود يبوه هود لدهدود أيا أسوه هنشبه سومالي لان إياد أو مدوطة دوبا دل ورين أيي دمشدي سمحا سببي إنو صوحد لهاتا هلكي أيو كسوغنا مركي ورئيسيغان لغا قادي محاي تهي سيارين تبهدل كاهي وكلاك عاي بيلاها هبر جعرو وربحين تهنن أيي نكفر غين ناقود بداسي مدوطة دوبا دكا بادان أو غيري دي سلتبين أيي أرجوك عبد المدوبي أيا كدب أو ورئيسي بحيي isagoo oo kaga hadlay arrimo dhowr ah muddo 10 daqiiqo ah maqalka codkiisa ayaa su'aalo badan dhalinayay waxaana ku ka sababta uu soo hadli waayay maalmahaasi ka hor iyadoo oo haatan tiknoolajiyada iyo warbaahintu meel walba taala aanayna u baahnayn in qofka khadka telefoonka lagu wareysto iyadoo oo masaafo ka fog la joogo sarkaal geeridiisa la tabinayo cadawguna ku diirsanayo maxay tahay sababta uu la aamusnaa muddo ka badan 7 markii dambena uga hadlay khadka telefoonka oo aan loo arag maqalkiisa iyo muuqaalkiisa oo dhameystiran warbaahinta xuquuqaha oo su'aalahaasi dhalanaya u dabagal iyo baaris ku sameysay ayaa waxa ay soo ogaatay arrimaha soo socda lambar 1 horjoogi cabdimadoobe waxa soo gaaray dhaawac halis ah oo uu kala kulmay dagaalkii inta ka badan 12 saacadood soconayay ee ciidamada SSB iyo kuwa uu hoggaaminayay ku dhaxmaray aaga buu hoodyo iyo qorilugu dhaxay kasi oo lagu dilay taliye ku xigeenkiisi iyo 7 sirkaal oo kale lambar 2 maalmihii ugu horeeyay waxa lagu baxnaaninayay magaalada Buuhoodle hase yeeshee waxa loola cararay markii caafimaadkiisu ka soo reeyay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya halkaas oo ah goobta rasmiga ah ee uu haatan ka hadlayo caafimaad ahaan uu kaga soo reeyay maadaama oo aanu hadli karin maalmihii ugu horeeyay ee warka la tabinayay tanina waa sababta keentay iyadoo haatan meel waliba ay ka marin taalo oo xataa dadka reer miyiga ah ay haystaan in aanu ka soo muuqan maqal iyo muuqaal ee uu codkiisa kaliya duubo oo la maqlo maadaama oo xaaladaasi ay ahay mid iyaga dhinacooda ku xun raafna ku qodaysi horjoogi cabdimadoobe ayaa sheegay wareysigiisa 17 minit qaatay in beelaha habar jecelo ay yihiin wax ma garato oo uu adeegsanayo madaxweyne biixi dabkana ku shubaayo oo aanay haatan iska fahmayn waxa uu sheegay ciidamadoodu inaanay waxyeelo u geysanin dadka reer miyiga ee wad wadaagta sida oo kalena isdhalay ee aan dhinacnaba kala tagin waxa kale oo uu ballan qaaday dagaalku inaanu joogsanayn ee soconayo ilaa iyo inta ay hadafkooda ka gaarayaan hadal kale oo ka hor imanaya ayaa si wareysigiisa ku jiray kaasi oo ahaa difaac ayaanu ku jirnaa waxana halkaas la iska weydiinayaa sidee buu nin difaac ku jiraa u ballan qaadi karaa dagaalku inuu soconayo xaqiiqada ayaa sidaa ka duwan deegaamada habar jeclo ayaan waxba loo dhaafin oo iska daa dadka miyirka qabay xataa kuwii xiska ka xanuunsanayay ayaa la laayay duulaamo iyo ugaarsi isdaba jooga oo ay ka dambeeyaan dalbalaarsi iyo dowlada shisheeye ayay si joogto ah u wadeen ciidamada uu hoggaaminayo cabdimadoobe cidda la adeegsanayaana maaha beeshan deegaankeedii taala ee waa maleeshiyaadka uu hoggaaminayo socoshada dagaalka 3 gobol ee bariga Soomaaliland ayaa ah mid aan badbaado ku jirin ilaa iyo inta ay ka luminayaan beelaha dhulbahantay libintii ay ka gaareen magaalada Laascaano bishuna ay hortooda imanayso oo ay ogaanayaan labada degmo ee ay haatan haystaan wax ka badan inaanay ka heli karin Soomaaliland cabdimadoobe oo hadalkiisu uu ahaa mid iska hor imanaya ayaa waxa ka buuxay maararro iyo malaawaal tiro badan waxaase soo afkaraya inaanu qaadi karin tallaabooyinkii weerar ee uu qaadi jiray oo haatan uu dhaawac yahay.